guddiga maamulka doorashada xildhibaanada kuraasta labada aqal ee Soomaaliland Siid ayaa qabtay tartanka kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay teendhada Fisiyooni ee magaalada Muqdisho. Kuraasta ayaa kala ahaa hob 226, hob 277 iyo hob 218, kuwaas oo ugu dambeyn ay ku soo kala baxeen saddex musharax oo u kala tartamayay kuraastaasi. Kursiga hob 226 waxaa ku tartamay musharax xildhibaan Marwo Maryan Maxamed Ciise, musharax xildhibaan Marwo Qadiija Cali Warsame. Musharax xildhibaan Maryan Maxamed Ciise ayaa loo qaaday codka kalsoonida ergada oo ay soo xaadireen 97 ergo, waxa ayna heshay 95 cod oo codka kalsoonida ah. Saddex qof ayaa ka aamustay. Sidaa darteed natiijada hordhaca waxaa ku soo baxay kursiga tirsigiisu yahay hob 226 Maryan Maxamed Ciise. Ayaa waxaa u tartamayay musharaxiinta kale ah musharax xildhibaan Mudane Cabdiwahaab Cabdi Cumar iyo musharax xildhibaan Marwo Muna Axmed Diiriye. Musharax xildhibaan Muna Axmed Diiriye ayaa ka tanasushay tartanka doorashada. Musharax xildhibaan Cabdiwahaab Cabdi Cumar ayaa loo qaaday codka kalsoonida ergada oo ay soo xaadireen 97 ergo, waxa uuna helay dhammaan codkii ergada oo dhammaa 97. Sidaa darteed natiijada hordhaca waxaa ku soo baxay kursiga tirsigiisu yahay hob 277 Cabdiwahaab Cabdi Cumar. Maxamed Cilmi Ibraahim ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hob 218 ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo doorashadiisu maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.